وحيوان حل قرن بو هيا ما حد وسيلنا جمد ويدس ما حد شيء تي وضطا حلبان قلها قورت دا قلها وكيلة دا كل قلها دقاق بحيو وده وعمد ويدس والسؤال عن ميش اللي أكل خبصنا سؤاله هنا ما عرف قلها وحكد عاي ويسورتاك شقو waxaan rumaysanahay xukuumadu inay u horeysay sirtaanka shaqo laakiin shir gudoonka yagiina uu saxnay sirtaanka shaqo sameeyo ma aan filayn sirtaanka shaqo xukuumadu sameeysey waxa ka kooya sida uu dhigayo xeer nambar 75 gaariga ka soo durkay du qoraalaya 70aad ee 2016kii ee maamulka maaliyadda qodobkiisa 7aad miisaaniyadda saaka la keeno bishii uu tahay January marayso 13 la keenay waxa uu dhigay August koodeed in la keeno shaqo xumada xukuumadda ay ka mid tahay wixii koodii August la keenay lahaa in hadda la noo keeno su'aasha koobaad ee taalmaha buuga gudihiisa la isweydiiyo waa maxay sababta wax xilligan u socda ma waxa la rabaa doobay inaan faan saxino ma waxa la rabaa anagoo xilkiga ka gudan inaan dhamayno waa sidee su'aasha koobaad waa taa sirtaanka shaqo ee dhacayna waa ka shir gudoonka ugu shaqadii aanu ka qabsan lahayn ee koobaad ee xisaabtanka koobaad waa waqtigiisa muxuu socon lahay waa kow berri baa loona doonaa shaqaalaha mushaarka lagala raagaya ciidamadii baa bilaa mushahara si ay nuus hore ugu sii daaya waxaasaa la nagula soo meereysan doonaa iyadoo xilkeedii laga gudan ayaanu ka hadli doonaa xildhibaan idinku maxaad kaga duwan tihiin xildhibaanadii kale mar haddii waqti laydii qabto la yidhi wasiirku mar kaloo idii imanaya maxaad salugsan tihiin idinku malaha su-aalaha arrinka wax laga hadlayo malaha ma maqashaane waxaan ka hadlayay ma xasilugsanahan waxaanoo kuryaasanahay marnaba soo hadalkaada waxa weeyaan kowdii ogos lacalahum yafqahuuna kowdii ogos wixii iman lahaa waa shaqo xumadan waxaan ka sheegnay waxaan aan uga maqalnahayba waa shaqo xumadan